maalintii labaad ayaa dagaalo qarar waxa ay ka soconayaan deegaano dhaca suhuudinta Soomaaliya iyo Ethiopia uu kala wadaago gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana u dhexeeya ciidamada Liyu booliska iyo weliba dadka xoolo dhaqatada ay halkaasi ku nool. Dagaalka inta la og yahay waxaa ku dhimatay in ka badan 30 ruux, tira intaasi ka badanna waxaa ka soo gaaray dhaawacyo oo u dhexeeya dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Dhaawacyada waxaa la soo gaarsiiyey intooda badan isbitaalka Sterling ee degmada Gureceel. Waa kan maamulaha isbitaalka Cali Cumar Tarabi oo warbaahinta la hadlay. Waxaa soo gaaray dhaawac gaaraya 16, in fara badanna waa maleynayna jidka kusoo jiraan baa laleeyahay. Marka waa nasu weyn meesha dagaal ka dhacay 150 km ay jirtaa degmada Gureceel. Ninkan oo ka mid ah dadka deegaanka waxaa ka soo gaaray dhaawaca ka muuqda, waxa uu iga warbixiyey wixii dhacay. Aniga hadda aad arkaysid xabad baa igu taal, xabad waxay igu taalaan ul baan haystay markaas. Waxaan joojinahayay dhib in dib la joojiyo, anoo dhibkii joojinayo dadweynaha celinahayo la joojiyo, aan wada hadalna nimankane. Aniga laftayga xabad igu dhuftay. Niman marka xasuuq bay ahaayeen oo niyuuda ah, niman marka dadkooda u dhowrsan yahay ma ahayn, niman dadkooda dhibka saaranna ka dhowrsanahaya ma ahayn, niman waxay ahaayeen aad moodid inay dowlad ba ahayn, aad xasuuqa yihiin maataleysa. Dhanka kale waxaa jiray kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada dagaalka uu ka dhacayo, waxaana ay baaq u direen dowladda Ethiopia iyo ismaamulka Soomaalida Ethiopia. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Cumar Salaat iyo weliba aqoonyahan Liban Sheekh Cali. Beesha caalamka, dowladda Ethiopia intaba in arrintaas si degdega loo soo farageliyo oo gumaadka xasuuqa ah oo kurtunbe siibidda oo maataglayska oo dunyalayska oo dadbaabiska oo meeshaas ka dhacday oo cid kasta oo maqasha ay ka xanuunsatay in si degdega loo soo farageliyo, lana arko, lana fiiriyo, lana ogaado inaysan arrin annagu shuqulayna. Waxaan iska bari yeelaynaa marka inaan annagu aanaa shaab xiriir la lahayn dowladda Ethiopiana yogta. Waxaan bari iska yeelaynaa ubo inaanna saaxiib la ahayn, darisna la lahayn, waxna aan la wadaagin. Waxaan iska bari yeelaynaa cid kasta oo rabshawadayaal ah inaysan annaga nala soo gelin, waxna nala wadaagin. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan codsanaynaa cid kasta oo nabad iyo horumar iyo wada noolaansho wada, waa soo dhaweynaynaa dadka. Xitaa xoolihii in la bareeyey iska dhaaf dad baraagihii la duubay. Waxaan ka codsanayaa marka jaaliyadaha ka soo jeeda dadkan intaas dhibaatadu gaartay inay u soo gurmadaan dadka walaalahooda oo dhaawaca iyo dhimashaduba ay aad ugu bateen. Si khaasa waxaan u codsanayaa jaaliyadda anigu aan ka tirsanahay ee South Africa inay gurmadka ugu horeeya bilowdo, jaaliyadaha kale ee dunida joogana inay arrintaas soo dedejiyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa leen dadka la leynaya waa dad Soomaaliyeed. Waxaa leynaya ciidamada Liyu booliska inay si degdeg ah jawaab uga bixiso. Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gureceel.